su'aasho maasan tahay in badanna waa ku celceliyey. Khilaaf horta mid shaksiya maaha, mid dadkan rag waa saaxiibaah iswada yaqaana, taariikh wada leh, soo wada joogay, dowladda kasoo wada shaqeeyey, muddo hadda soo wada shaqeynayay 2 sano weeye. Ishuga ugu weyni oo aan sida aan deyaasha kale laisku haya waxa weeye isfahamdaro ka jirta dhanka mabaadi'da laga aaminsan yahay federalismka, oo ah sida waxa loo yaqaano central and periphery, oo ah dowladii dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Awoodaha see loo qaybsanayaa, resourceka see loo qaybsanayaa, dhismaha dowladnimo ee federalismka qofa wuxuu ka aaminsan yahay. Dabcan dowladda dhexe markasta oo qofku u joogo isu burinayaa mar walbaaba in dowladdii dhexe ay awoodda yeelato iyadoo ay dalkii mas-uul ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, saas daraaddeed ay tahay wax kasta in looga dambeeyo. Dhanka kale, markii dowladda federaalka la joogo, dowladaha xumaanka dowladda federaalkuna ay leeyihiin war mas-uuliyad gobolku anaga nagu dhaxaysa. Midlaan baan joognaa 1200 kilometer oo Soomaaliya ayeeye markii dalxii laga soo biraabo ilaa calulo aad tagto. Intaas mas-uuliyaddeeda anaga u dhaxaysa baahideedu caafimaad, waxbarasho, biyo, amni. Marka dowlad hadda dhexe oo intaa naga kaabaysa oo nala qaybsanaysa caafaadkeedii wax ka geysanaysa gacan, waxbarashadii ka geysanaysa, amnigii wax nagu taakulanaysa ma ay jirto. Sidaas daraaddeed waxa weeye ma dhici karto in la yidhaahdo awooddii dowliga ahayd oo dhan waxay gacanta ugu jiraysa dowladda federaalka ah, mas-uuliyaddiina idinkaale oo haddii macalimiintiinu ay mushaar waayaan, haddii askartiinu ay raashin weydo, haddii shabakumarihin dhibtu taa weeye. Waxyaabaha midaan kuu sheegay dowladda federaalka maalmo waxay tiraahdaa waxaan bixinay mushaharkii shaqaalaha iyo civil servantska. Waxay ka hadlayaan waxa weye shaqaalaha xamar jooga, shaqaalaha marka Puntland jooga, midka Jubbaland jooga, midka South West jooga, midka jooga mataqaana Hirshabeelle waysan shaqaali dowlada ahayn. Waxay oranaysaa mar kale ciidamada yada maaragtay ilaa December mushaharkooda waa bixinay. Haye, waxaa laga hadlayay SNA-da joogta inta u dhaxaysa Johar iyo Markamiya laga hadlayaa. Waa jooga marka waxa weeye waxaa la isku hayaa waxa weeye essence-ka la isku hayaa weeye waa nidaamka federalism-ka waxaa laga aaminsan yahay iyo awooddaas iyo mas-uuliyadda loo qaybsanayo. Waa gartay dowladda dhexe ee federaalka dabcan sharciyan markii la fiiriyo dalka ayay mas-uul ka tahay. Marka la eego awoodo waxaa jira madaxweynahana sida uu hadalka u dhigay ay leedahay dowladda dhexe markii la fiiriyo hanaanka federaalka oo ay ka mid tahay ciidamada arrimaha dibadda, waxyaabo badan oo noocaasi lacagta waddanka uu yeelay. Marka adinkii laftirkiina maamul goboleedyadii ma u muuqataan in banaanka xiriir aada la samaysanaysaan in aada raadinaysaan waxyaaba dastuuriyan aadan xaq u laheyn, iyada oo dhinaca kaletana dowladdii dhexe ay joogto oo sharciyan haddii la wada aqoonsan yahay dowladdii iyo dastuurkiiba inay shaqeynayaan, haddana adinkii aada wax faramaroqsanaysaan sida laydinku tirinayo maya walaashay adduunka wadamada federaalka madaxweynuhu anigu waxaan ka midid dowladda federaal waan ka midid oo Maraykan la yidhaahdo gubernatorayaasha Maraykanku wadamay tagaan oo iga soo galaan heshiisyo, laakiin de dowlad dhexe heshiis ma soo galaane wadamadaasay tagaan kamidii heshiis ma galaan. Gubernatorayaasha gobollada kale arkaan oo diggooda ay la sheekaystaan oo wadan xamaraan macnaheedu maaha anigu haddaan jahay in aado ama aado fahalkii ina anigu madaxdii dowladda aan leeyahay marka waxa weeye micnaheedu ma aha dowladda federaal haddii dowladda tahay qof banaan ma aadi karo iseedkiisa maalgelin uma raadin karo ganacsatadiisa suuq uma raadin karo maaha micnaheedu waa garta waxa weeye adigusa uma shaqeeyo marka kalan caagana inuu ka bixi karin inta u dhaxaysa madaxweynaha Puntland inuu isa dhaafi karin maaha inta u dhaxaysa qaarkacyada boosaasan way waxaa jirta in gudoomiyihii golaha maamul goboleedyada uu xilki ka tegay madaxweynihii Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aadan, aragti ahaan seed u aragtaa hanaanka ay marayso maanta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto in xataa adinkii laftirkiinii qayb ahaan golihiinii iswata ee maamul goboleedyada qayb ahaan ay durbaba muuqato inay meesha ka baxday oo tirayar ku soo haraysaan? Hore waxaa u baxay madaxweynihii Hirshabeelle, hadda waxaa ku xigay kii Koonfur Galbeed. Marka seed u aragtaan taasina xaalihi aan laga kombalin gelinayo dadku ay cabashooyin kale hadda ka mid ahay in dowladda rabo in ay dalka hogaamiso oo ay badbaadiso oo ay isu keento oo midnimo ka shaqaysaa waxa weeye dowladda sameynaysa waa ka hadlayay resourceska dowladyada iyo maxaa u muuqan waayeen iyo
in resourceka dowliga ah loo isticmaalo in dadka lagu korab gareeyo, in baarlamaankii iskoonfur galbeed suu dhammaa inta xamar la keeno la dejiyo, videosha ku aragtay suuqa la qaybiyo lacag ilaalusha la siiyo, mataqaanaa waxaa la yidhahdaa dhaqaalihii dowladda baabuuro iyo diyaarado iyo gufiya lagu geeyay meesha la yihahdo baydhabo, waxa noocaasi oo galeerinka oo dadka dhan ay jeedaan, haddana laga hadlaayo mushaas baan la dagaalamaynaa iyo dowlad fiican baan nahay iyo Facebook iyo social media laga. Haddaan ku weydiiyo hanaanka maamul goboleedyada doorashooyinka uga socdaan, wasaaradda arrimaha gudaha soo xaq uma leh soo wasaaradda arrimaha gudaha ma ahan inay la socoto siday wax u jiraan? Kasokow musuqmaasuqa hadda ku eedeysa adiga aad sheegtay, marka laga soo tago soo ma banaano walaashay wax shaqa xagee ugu taallaa shaqadaas ugu qoran tahay in doorashada ka dhacaysa Puntland waa doorasho local ah, dadka Puntland ay samaysa.